kulanti wacan oo wanaagsana khiyaartaha wada nagala socotay. Halkani waa dooya dheer media. Waa maalinnimo arbaca ah, taariikhduna waa 15/11/2020. Qodobada aad wararkeenna duhurnimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo fariin adag u diray beesha caalamka, isaga oo sheegay in si dhaqso ah ay beesha caalamku faraha ugala baxdo arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Magaalada maqale ee caasimada gobolka Tigray oo ilaa iyo hadda ay geli la'yihiin ciidamada militariga Itoobiya iyo caqabadaha ku horgudbana ciidamada liyu booliska ee canfarta oo soo weeraray dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka City, gaar ahaana meel lagu magacaabo dalle helay, waxa ayna laayeen dad shacab oo aan wax la galabsanna. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u waramay warbaahinta African Report waxaa la weydiiyey su'aalo dhowra, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sida uu u arko dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in Abiy Axmed uu ku garab taagan yahay dagaalka ka soconaya dalkaas. Su'aasha kale ee la weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle waxa ay ahayd inuu isu soo sharrixi doono doorashada 2021 ka dhici doonta dalka Jabuuti. Uu ka jawaabay iyadana, xagga dambe ayaan idinkula wadaagaynaa hadduu Alla idma jawaabtaasa. Waxaa kaloo iyadana la weydiiyey Ismaaciil Cumar Geelle maadaama oo Jabuuti ay ka mid tahay dalalka carabta, in ay sida waddamada Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay xidhiidh la yeelan doonaan Israa'iil. Middaasina uu ka jawaabay iyadana waxaynu ku eegi doonaa qaybta dambe ee wararkeenna hadduu Alla idmo. Ku soo dhawaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay dalka Itoobiya, maalintii 23-aad waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa maamulka Tigray. Ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalooyin dhowr oo ku yaalla gudaha gobolka Tigray, iyada oo laga farabixiyey ciidamada TPLF magaalooyinkaas oo ay ka mid tahay magaalada Alamata, Shire, Aksum, Arwa. Waxa uu samuran ka jiraa gacan ku haynta magaalada Adikreta oo iyadu ah caasimada labaad ee gobolka Tigray. Tigraygu waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, halka dowladduna ay sheeganaysa in iyaga ay gacanta ugu jirto magaalada Adikreda. Si kastaba ha ahaatee, qoladii muuqaalka kasoo duubta ayaa loo aqoonsan doonaa inay iyadu gacanta ku hayso magaaladaas. Dhanka kale, wararkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo aad u qaraad oo lagu hoobtay maanta ay ka dhaceen dhowr meelood oo ka mid ah gobolkaas, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigrayga ay si xoogan farasaarin laysuna adeegsanayo hubka culculus agagaarka magaalada Adikreed, iyo sidoo kale meel la sheegay inayna ka fogeyn magaalada Alamata oo magac adag loo sheegay, ayaa waxaa la sheegay inay si weyna isugu dhaceen ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa Tigreega, iyada oo hub aad u culus laysu adeegsaday. Dhanka kale, magaalada maqale ee caasimada gobolka Tigray ayay ciidamada dowladda ilaa iyo hadda la sheegayaa in ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga sii fogeyn, iyada oo la sheegayo in ciidamada dowladda ay ilaa iyo hadda caqabad ka haysato in ay weeraraan magaalada maqale ee caasimada gobolka Tigray. Maqale waxaa la sheegay in ay isku soo urursadeen xoogagii ugu badnaa oo ka tirsan TPLF, kuwaasi oo la sheegayo in laga cabsi qabo inay doonayaan inay ku dhex dagaalamaan magaalada Maqala, halkaasi oo ay dad badani ku nool yihiin, sidoo kalena ah magaalo madaxda gobolka Tigray. Cabsi aad u xooggan ayaa laga muujinayaa in musiibo ay ka dhacdo magaalada Maqala, maadaama oo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay u adeegsan doonaan hub aad u culculus. Inkasta oo beesha caalamku arrintaasi ay ka hortimid, isla markaasina dowladda Abiy Axmed looga digay inaysan hub culculus ama halis u adeegsan karin magaalada Maqala iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Korneyl Najare oo ka mid ah hogaamiyeyaasha ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaana qaybta magaalada Maqala, ayaa waxa uu sheegay in hubka balaastikada ay u adeegsan doonaan magaalada Maqala ayna gebi ahaanba dambas iyo diga ka dhigi doonaan magaaladaas, isaga oo ugu baaqay in dadka shacabka ah ay iskaga baxaan magaalada Maqala. Dhowaan ayaa waxa waraaqa ku daadiyey magaalada Maqala diyaarado la sheegay in ay hawada sare marayaan, isla markaasina waraaqaasi ayaa waxaa ku qoraa in dadka shacabka ah ay iskaga baxaan
baxaan magaalada maqala maadaama oo dawladdu ay awood aad u culus oo kuwii hore oo dhan ka duwan u adeegsan doonto. dadka shacabka ah ayaa la sheegay in ay cabsi iyo baqdin aad u xoogani lasoo gudboonaatay, iyada oo TPLF-na la sheegayo inay dagaalka ku qasbayso dhallinyarada iyo qof kasta oo qoorqaadi kara. waxaayna TPLF sheegaysaa inay dadku waddankooda difaacdaan isla markaasina aysan isdhibin, iyaga oo sheegay inaysan magaalada ka baxaynin ilaa oo ay difaacaan. beesha caalamka ayaa aad ugu baaqday inaan magaalada la weeranin, isla markaasina la isku dayo inay si nabad ah magaalada arrinteeda loo wajaho, arrintaasi oo ilaa iyo hadda aan dhanna u dhicin. dhanka kale, muddadii 3 maalmood ahayd ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u qabtay ciidamada iyo sidoo kale madaxda TPLF ayaa ku egeen maanta oo ay taariikhdu tahay 5/12/2020, waxaana la sugayaa marka ay wakhtigaasi u dhammaado bal tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada dowladda ee la sheegayo inay ka agdhow yihiin magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigray. dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu baaq adag u diray beesha caalamka. Itoobiya waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inaysan isku dayin tallaabooyin aan lasoo dhaweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda dalka xilli uu isa soo tarayo cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan xabadoojin rasmiya si gargaar bini'aadminimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigray oo muddo 3 toddobaad lagu dul dagaalamayo qaar badan oo ka mid ah ay qaxay. ra-iisul wasaare Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku codsaday beesha caalamka inay u diyaar garoobaan in xaaladda faraha ay lasoo galaan tan iyo inta xukuumadda ay ku codsanayso in laga caawiyo qalalaasa haatan ka taagan gobolka Tigray. waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka in ay qadariyaan mabaadida aasaasiga ah ee dhigaya in aan la samayn wax faragelina sida ku xusan xeerarka caalamiga ah maadaama oo Itoobiya ay tahay dal weyn oo xor ah oo madax bannaan. ra-iisul wasaaru waxa uu sheegay inuuna soo dhoweynaynin walaaca beesha caalamka ay ka muujinayso xaaladda gobolka Tigray, waxa uuna carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay leedahay awood isla markaasina ay ku rajaweydahay inay xasiliso xaaladda iyada oo la marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiy Axmed. ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka aan looga baahnayn walaacyada badan iyo arrimaha isdhex orodka ee ay kaga hadlayso arrimaha gobolka Tigray, isaga oo sheegay in xilligani dalka uu dagaal ku jiro isla markaasina faragelinta iyo dhex orodka aanan inagu diyaaru ahayn, mana ogolin in beesha caalamku ay arrimaheena gaarka ah soo farageliso, ayuu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. dhanka kale, ciidanka liyu booliska ee qoomiyadda canfarta ayaa waxa ay kusoo duuleen gobolka City mar kale, iyaga oo dhibaato xooggan u geystay dad shacab ah oo ku noolaa deegaanka lagu magacaabo Dalahelay. wararka ka imanaya galbeedka gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in maalinnimadii shalayto dagaalada culus ciidamada liyu booliska ee deegaanka canfarta ay kusoo qaadeen qabalaha lagu magacaabo Dalahelay oo ka tirsan degmada Afdam ee gobolka City. 4 ruux oo Soomaali ah ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen, tiro kale oo shacabana u dhaawac xooggan soo gaadhay. waxaa xusid mudan in canfartu mar walba ay weerar ku soo qaado dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, iyada oo ciidamadooda liyu booliska oo mararka qaar la sheego in ciidamada militariga ay kaabayaan ay soo weeraraan dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. marar kala duwan ayay soo weerareen, waxa ayna xasuuqeen dad aad u tiro badan, iyaga oo deegaanka Garba Ciise 3 toddobaad ka hor ku laayay dad aad u tiro badan oo la sheegay inay 30 ka badan yihiin. si kastaba haatee, Soomaalida ayaa waxa ay u muuqdaan kuwa aan isdifaacaynin, isla markaasina dowladda deegaanka Soomaalidu aysan ka hadlaynin dhibaatada xooggan ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed. mar walba ciidamo la faca ciidamada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa weerar ku soo qaadaya shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City, mana jirto baaq ay ka bixinayso dowladda deegaanka Soomaalida oo iyadu u muuqata in arrimahaas aysan xil iyo mas-uuliyad midnaba ka saarnayn marka la fiiriyo sida ay uga aamusan tahay ama aysan u danaynayn in arrintaas. innaga oo haysana ciidamo tiro badan oo liyu boolis ah ayay maalin walba shacabka Soomaaliyeed soo weerarayaan ciidamo liyu boolis ah oo canfartu ay leedahay. Soomaalida iyo canfartu dad isu dhigma ma aha, Soomaalida waddankaasi degta waa dad aad u tiro badan, isla markaasina ciidamo aad u tiro badan leh. hal maalin kuma qaadanayso in la difaaco canfarta, balse ilaa iyo hadda waxaan la fahamsanayna sababta ay dowladda deegaanku uga aamusan
ahay dhibaatadan joogtada ah ee toddobaad walba dhacaysa ee ay canfartu ku soo qaadayso deegaanada gobolka City ee xuduudda aynu kala wadaagno maamulka canfarta. dhanka kale daawadayaal, sida aad warkeennii shalayto ku maqasheen, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle ayaa waraysi xaasaasi waxaa la yeeshay wargeyska lagu magacaabo African Report. African Report ayaa su'aalo aad u kulul waxa uu weydiiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Su'aalaha waxaa ka mid ahayd sida shalaytoba aad ku maqlayseen sida uu u arko dagaalka ka soconaya dalka Ethiopia. Ismaaciil ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka soconaya dalka Ethiopia uu si weyn ugu garataagan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu ku saxsan yahay inuu xasuuqo iyo inuu tallaabo ka qaado kuwa kala goynaya Ethiopia, isla markaasina weeraray ciidamadii qeybta waqooyi ee dalka Ethiopia. Abiy Axmed kula yaabimayna tallaabada uu qaaday iyo sida uu u dhaqmay ayuu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalayn in wadamo ka mid a wadamada Afrika sidaasi oo kale la isku dayo. Isaga oo sheegay ra-iisul wasaare Ethiopia inay habboon tahay in Afrika ay garab ku siiso tallaabada uu ka qaadayo Tigreega, maadaama oo ay doonayaan in jiritaanka iyo midnimada Ethiopia ay wax u dhimaan. su'aasha labaad ee la weydiiyey Ismaaciil Cumar Gelle ayaa waxa ay ahayd, maadaama oo in badan uu madaxweyne ka ahaa dalka Jabuuti doorashana ay dhacayso sannadka 2021-ka, inuu isu soo sharixi doono doorashada dalka Jabuuti iyo in kale. Ismaaciil Cumar Gelle su'aashaasa waa uu ka gaabsaday waxa uuna sheegay inuusan ka jawaabi karin hadda, isla markaasina uusan odhanaynin waan isa soo sharaxayaa iyo isma soo sharaxaya midna xilliga la gaadho uun uu arki doono. Waxa ayna u muuqataa haddii aysan rajo kaga jirin uu iska caddayn lahaa, ee rajo ayaa kaga jirta waxa uuna doonayaa inuu sii haysto dalka Jabuuti. waxaa kaloo la weydiiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle, maadaama oo Jabuuti ay ka tirsan tahay wadamada carabta, wadamo caraba oo dhowro oo waxaa jira xidhiidh diblomaasiyadeed la samaystay dalka Israa'iil, oo wadamada muslimiinta iyo carabta mamnuuc ka ah inay xidhiidh la sameeyaan maadaama oo ay ku tumanayaan xuquuqda dadka Falastiinta. waxa uuna arrintaasi kaga jawaabay, anigu ma soo dhoweynayo inaannu xidhiidh la samaysanno Israa'iil, inkasta oo annaga ka Jabuuti ahaan ayna dhibna u haynana, laakiin waxa ayda fursad tahay xuquuqda dal iyo dadeed ee Falastiin. sidaasi darteed annagu ma soo dhoweynayno, marnana ma dhacayso in Jabuuti ay xidhiidh la yeelato Israa'iil. aan ku bilownay dalka Ethiopia, maalintii 23-aad waxaa ka soconaya dagaal aad u culus oo lagu hoobtay oo u dhexeeya ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa maamulka Tigray. ciidamada dowladda dhexe ee dalka Ethiopia ayaa la sheegay inay qabsadeen magaalooyin dhowr oo ku yaalla gudaha gobolka Tigray, iyada oo laga farabixiyey ciidamada TPLF. magaalooyinkaas oo ay ka mid tahay magaalada Alamata, Shire, Aksum, Arwa, waxa uu samuran ka jiraa gacan ku haynta magaalada Adikrete oo iyadu ah caasimada labaad ee gobolka Tigray. Tigreegu waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay dib uga qabsadeen ciidamada dowladda, halka dowladduna ay sheeganaysa in iyaga ay gacanta ugu jirta magaalada Adikrete. si kastaba ha ahaatee, qoladii muuqaalla ka soo duubta ayaa loo aqoonsan doonaa inay iyadu gacanta ku haysa magaaladaasa. dhanka kale, waraarkii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya gobolka Tigray ayaa waxa ay sheegayaan in dagaallo aad u qadhaadh oo lagu hoobtay maanta ay ka dhaceen dhowr meelood oo ka mid a gobolkaas, iyada oo ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Tigreega ay si xoogan isu fara saareen, laysuna adeegsanayo hubka culculus agagaarka magaalada Adikrete, iyo sidoo kale meel la sheegay inayna ka fogeyn magaalada Alamata oo magac adag loo sheegay, ayaa waxaa la sheegay inay si weyn isugu dhaceen ciidamada militariga Ethiopia iyo kuwa Tigreega, iyada oo hub aad u culus laysu adeegsaday. dhanka kale, magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray ayay ciidamada dowladda ilaa iyo hadda la sheegayaa in ay ku sugan yihiin meel aan sidaasi uga sii fogeyn, iyada oo la sheegayo in ciidamada dowladda ay ilaa iyo hadda caqabad ka haysato in ay weeraraan magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray. Maqale waxaa la sheegay in ay isku soo urursadeen xoogagii ugu badnaa oo ka tirsan TPLF, kuwaasi oo la sheegayo in laga cabsi qabo inay doonayaan inay ku dhex dagaalamaan magaalada Maqale, halkaasi oo ay dad badani ku nool yihiin, sidoo kalena magaalo madaxda gobolka Tigray.
cabsi aad u xoogan ayaa laga muujinayaa in musiiba ay ka dhacdo magaalada Maqala, maadaama oo ciidamada dowladdu ay sheegeen inay u adeegsan doonaan hub aad u culculus. Inkasta oo beesha caalamku arrintaasi ay ka hortimid, isla markaasina dowladda Abiye Axmed looga digay inaysan hub culculus ama halis u adeegsan karin magaalada Maqala iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Korneyl Najare oo ka mid ah hogaamiyayaasha ciidamada militariga Itoobiya, gaar ahaanna qaybta magaalada Maqala, ayaa waxa uu sheegay in hubka balaastikada ay u adeegsan doonaan magaalada Maqala ayna gebi ahaanba dambas iyo diga ka dhigi doonaan magaaladaas, isaga oo ugu baaqay in dadka shacabka ay iskaga baxaan magaalada Maqala. Dhowaan ayaa waxa waraaqa ku daadiyay magaalada Maqala diyaarado la sheegay in ay hawada sare marayaan, isla markaasina waraaqaasi ayaa waxaa ku qoraa in dadka shacabka ah ay iskaga baxaan magaalada Maqala, maadaama oo dowladdu ay awood aad u culus oo kuwii hore oo dhan ka duwan u adeegsan doonto. Dadka shacabka ah ayaa la sheegay in ay cabsi iyo baqdin aad u xoogani lasoo gudboonaatay, iyada oo TPLF-na la sheegayo inay dagaalka ku qasbayso dhallinyarada iyo qof kasta oo qori qaadi kara. Waxaayna TPLF sheegaysaa inay dadku waddankooda difaacdaan, isla markaasina aysan isdhibin, iyaga oo sheegay inaysan magaalada ka baxaynin ilaa oo ay difaacaan. Beesha caalamka ayaa aad ugu baaqday inaan magaalada la weerarin, isla markaasina la isku dayo inay si nabad ah magaalada arrinteeda loo wajaho, arrintaasi oo ilaa iyo hadda aan dhanna u dhicin. Dhanka kale, muddadii saddexda maalmood ahayd ee ra-iisul wasaare Abiye Axmed uu u qabtay ciidamada iyo sidoo kale madaxda TPLF ayaa ku eg maanta oo ay taariikhdu tahay 15/11/2020, waxaana la sugayaa marka ay waqtigaasi u dhammaado bal tallaabada ay qaadi doonaan ciidamada dowladda ee la sheegayo inay ka ag dhow yihiin magaalada Maqala ee caasimadda gobolka Tigray. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Itoobiya Abiye Axmed ayaa waxa uu baaq adag u diray beesha caalamka. Itoobiya waxa ay ugu baaqday beesha caalamka inaysan isku dayin tallaabooyin aan lasoo dhaweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda dalka xilli uu isa soo tarayo cadaadiska caalamiga ah ee ku saabsan xabadoojin rasmiya si gargaar bini-aadminimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool gobolka Tigray oo muddo 3 toddobaad lagu dul dagaalamayo qaar badan oo ka mid ah. Ra-iisul wasaare Itoobiya Abiye Axmed ayaa ku codsaday beesha caalamka inay u diyaar garoobaan in xaaladda faraha ay lasoo galaan tan iyo inta xukuumadda ay ku codsanayso in laga caawiyo qalalaasaha tan ka taagan gobolka Tigray. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka in ay qadariyaan mabaadida aasaasiga ah ee dhigaya in aan la samayn wax faragelina sida ku xusan xeerarka caalamiga ah, maadaama oo Itoobiya ay tahay dal weyn oo xor ah oo madax bannaan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuuna soo dhaweynaynin walaaca beesha caalamka ay ka muujinayso xaaladda gobolka Tigray, waxa uuna carabka ku adkeeyey in Itoobiya ay leedahay awood isla markaasina ay rajo weydahay in ay xasiliso xaaladda iyada oo la marayo sharciga iyo xeerarka caalamiga ah, ayaa lagu yidhi bayaanka uu soo saaray ra-iisul wasaare Abiye Axmed. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka aan looga baahnayn walaacyada badan iyo arrimaha isdhex orodka ee ay kaga hadlayso arrimaha gobolka Tigray, isaga oo sheegay in xilligan dalka uu dagaal ku jiro, isla markaasina faragelinta iyo dhex orodka aanan inagu diyaar u ahayn, mana ogolin in beesha